roobabsiyada leenka diirsiga may ba ka qabadeenaa degmada xudur ee deegaanka ka dhaw ee harunta gobolka Bakool yadoona dhawaana umba roobab lihaad ee ka qabadaayeen guud ahaan dalka Soomaaliya may ba xudurniyadu kuma nagatay meelo roobabka sidii weyn ka qabadeen halay abaar yar kisa ay balaawday qabado ka roobkan oo biigiri dhamaan meelo bi fadhiisan ka ee magaalada oo waana dareere muddo siyaasa hamiignama ee meelan seen moogta ma ee webe waa sabeeda degmada xudur ee mareerada oo lan ka soo inta badan reer xudur iyo Farhad Giriyaas anti bi fadhiisan meelan biyoogun yamay ba ku kooyana meel ku koreeyta beero magaalada waana iska kooyaan meelan oo hata ka jaraan heelagan oo kale roobabka markii uu qabadaan ku dibsi dhisaaye la suga anti bi hadeeran sabeeda xudur meelan waa haafada buulo oo asalan ee bi fadhiisan ka mararka qaar niyada dhiyaas anti bi dun ku goore anka dambeen dadka deegaanka isii wiin han dhawaayaan qabadawkan roobkan oo in muddo sugaayeen alhamdulillah roobka ee safaylaha u wadi ee chalay asar markii tuman saa salaada asar la qabay babillaah ila uu ku waa ku barayay ku waday alhamdulillah walaatu asara nafi maale usjeesidi male ilaahay anka mahadin hatin ma ilaahay ku tuwane tiro kala nin gadar waay yalidiisni yaraay tiin aragne hatta haafad buulo digan ahaan buulo digna ee aragne mi hatta jii galeen haafada oo geysatay iyo wal erig ee diidan jiraana laakiin dadka dhammaan deeri male kan kala meelana tisuuli jirtii oo saldhiga buliiskii magaalada iyo haafada buulo iskiraayo tii jir eer arag sanadkii hataa dad badan ku jabeen dad badan ku dalba doonaan sidoo gabaalka oo kale dikin may fadaane anim arag nebeelka laasaaro la dayatro oo lagu qodo aan may buuha sidoo illa isingogdin alay arne la masa illa iyo arne sagal sa maso tuman sa halay roob ninka ku baday magaalada Hodur alxamdulillah roob oo hata khasaari jeesidin aan laakiin dad badano sidoo masaakin ah masa kaamam ka degno masa guri buushash masa qabsaas ka jare yar wala ku deerano dababka saata ay isku jareyona wala ta uno ogaani ano ah gudoomi urka dhalinyarada ee degmada may ba ogaani inta tuwal oo masa dhamash masa ka daaw am injarna laakiin sa jidadka iyo meelooyin kale ni isku gudbay hirkirinino diyoga sii hirin aan may ba ne kulli ee ilaahay in kama hadnagaane aan rahmadis intii uu sinasi atan ilaahay hanay zaaidi uno waa tuwal khasaare weyn oo saas in kullu kulumna ilaahay barna shop kale hanay ka sii daral ana dadkii masaakiinta mas magaalada aan bulshada ku nool dhibaatooyin badan han mareen jidad yunus in hirinin atan helan beero in aw yaano hay'ad leh waan ku sugnay darogaasi waan ku helan en may kale ka taray ha adii oo unu babartaan suubiyana dadkii weysaskaas mase barakayaashaas oo kaamamka ka jara walaayo ka sugnin hadduuna ha ogaana ay buuaha midaaska baaddu ku sheegan walaagii oo unu kulu kulanno dhibaatooyin ee soo dhanayn ku aawi haddii unulaay una noobadado awooda una ka tarna ka baad Abdi Cali Ibrahim TV Radio Koonfur Galbeed Saweed Xudur xarunta gobolka Bakool.